ku soo dhowaada caawo iyo caalamka qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kale yihiin sudaan degenaan ayaa laga dareemayaa iyadoo ay dhinacyada ku heshiiyeen xabbad joojin kumeel gaar ah laakiin dad badan ayaa weli qaxaya ma haysanno biyo cunta ma haysano ma haysanno furaash aan ku seexano wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkaga haynaa dagaallada sudan warar kale caawana waxaa ka mid ah soomaaliya ayaa weli dhexda kaga jirta abaartii ugu ba'nayd ee taarikhda dalka soo marta warar kale ee caalamka iyo ciyaaraha ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa waxaad barnaamijyada yeel mediya kala socon kartaan telefishinnada online-ka iyo baraha bulshada halkani waa london caawa iyo caalamka

sidii ay uga saari lahaayeen dalkaasi ciidamada qalabka sida ee suudan ee s a f magacooda loo soo gaabiyo ayaa sheegay in mareykanka iyo sacuudiga ay dhexdhexaadiyeen xabad joojintan xogeyaha arrimaha dibadda ee mareykanka anthony blincon ayaa waxa uu ku dhawaaqay heshiiskan waxa uuna sheegay inay dabasocday inuu daba socday laba maalmood oo wadahadala xooggan ay halkaasi ka socdeen labada dhinac ma aysan u hogaansamin dhowr heshiis xabad joojin ku meel gaar ah oo ay horey uga dhawaaqeen heshiiskan iminka waxa uu muuqdaa mid hirgelaya waana kii afaraad oo caynkiisa oo horey aanan u hirgelin loolan awoodeed loolanka awoodeed ee ciidamada kala duwan ee sudan u dhexeeya ciidanka milatariga e s a f loo soo gaabiyo iyo ciidanka gurmadka deg dega ee r s f loosoo gaabiyo ayaa bilowday shan iyo tobankii bishan abril waxaana ku dhintay ilaa iminka dad ugu yaraan gaarayay ilaa afar boqol io sagaal iyo konton qof sidoo kale dagaalada waxaa ku burburay hanti dadweyne isbitaalo iyo adeegyo kale oo bulsho maraykanku waxa uu ku booriyey s a f eyo r s f inay si deg deg ah oo buuxda ugu hogaansamaan xabad joojintan belinkan ayaa sidaa waxa uu ku yidhi hadal uu xalay soo saaray hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee u n h c r ayaa ayana waxa ay baahasay muuqaalo muujinaya qoysas suudaniyiin ah oo u qaxay dalka jaad si ay uga baxsadaan colaada ka jirta dalkooda muuqaalada ayaa muujinaya qaxooti reer suudan ah oo barakacaya iyoiyaga iyo caruurtooda oo gabaad ka dhiganaya geedaha hoostooda ma haysano biyo cunta ma haysano ma haysano furaash aan ku seexano qaar naga mid ah ayaa xanuunsan oo u baahan daliil caafimaad waan daalannahay oo waannu gaajisannahay ma noqon karno sababtoo ah dalku ma aha ammaan wax allaa wixii aan haysanay way qaateen rasaas ayay nagu fureen guryihiina waa ay gubeen marwab waxaad nagala socon kartaan oo aada yeel media kala socon kartaan yeel media facebook fadlan raadi yeel media halkaas oo aad ka heli karto muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka sidoo kale nagala soco yeel media youtube iyo twitter whagaag bal imminkan hadi aanu soomaaliya eegno soomaaliya waxa ay dhexda uga jirtaa abaartii uga ugu darayd uguna ba-nayd ee soo marta taariikhda dalka waxaa soo martay shan xilli roobaad oo xiriir ah oo ay dhibicda roobku aada u yarayd iminkana waxay u badan tahay in xilli roobaadkii lixaad uu ka hooseya celcelis ahaan roobabkii la saadaalinayay inay da-aan bilaha ee abril iyo juun ee auiyo labaatanka inta udhexayso waa xiliga guga e haddii xilli roobaadka soo socda ama iminka lagu guda jiro uu baaqdo oo gargaarka bini aadinimo uusan gaarin dalka waxaa la saadaalinayaa in dad gaaraya lix dhibic shan milyan oo qof ay wajahayaan nolol adag oo cuntoyari iyo dhimasho isugu jirta hay-adaha samafalka ayaa iminka waxaay ka digayaan in mar kale ay dhacdo masiibo bini aadinimo ay dalka soomaalia ka dhacdo dadka ku nool xarumaha cusub ee barakacyaasha ah ee magaalada baydhabo muqdisho iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada buurhakaba ayaa wali la saadaalinaya inay soo food saari karto macluul daran hal dhibic sideed milyan oo caruur ah oo ay da-doodu ka yartahay shan sane jir ayaa lagu qiyaasayaa inay la ildaran yihiin nafaqa xumo ba-an sannadkan labada kun iyosadexiyolabaatanka halka afar boqol iyo sideed iyo toddobaatan kun oo caruurtan kamid a laga baqaya inay wajahaan nafaqa xumo ba-an oo nafta haliisgelisa dhibaatooyinka cimilada iyo colaado isbahaystay ayaa qasbay in dad badan oo tiro badan ah ay ka hayaamaan guryahoodii iyadoo in ka badan kala bar saddexda milyan ee lagu qiyaaso barakacyaasha soomaaliya ay barakaceen laga soo bilaabo bilowgii labada kun iyo kow iyo labaatankii roobabkii guga ayaa xilli aan la filin ka da-ay degmada baardheere iyo degaanada ku hareereysan kuwaas oo sababay dhimashada kow iyo labaatan qof in ka badan boqol kun oo qofna ay ku barakaceen iyo burbur gaaray hanti iyo dhulbareed ku yaala magaalada baardheere iyo degaanada ku xeeran sida ay sheegayaan hay-adaha samafalkawaagaag bal iminkana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa ciidamada ukraine ee fadhigeedu uu yahay dhanka galbeed ee webiga denebro ayaa weeraro waxa ay e ku qaadeen dantaburi ee magaalada kharsan si ay uga saaraan ciidamada ruushka sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan gobolkaasi denebro ukreine ayaa la filayaa inay qaado weeraro rogaal celis ah xiliga guga si ay isugu daydo inay dib u qabsato dhul badan oo uu ruushku ka saaray madaxweynaha mareykanka jo biden ayaa sheegay inuu mar labaad u tartami doono aqalka cad sanadka labada kun iyo afar iyo labaatanka waa go-aan tijaabin doona in dadka mareykanka ay diyaar u yihiin inuu hogaamiyo sideetan jirkan xisbiga dimuqraadiya katirsan iminkana ah madaxweynihii ugu da-da weynaa ee maraykanka ebit soomara dhanka ciyaaraha haddii aynu eegnana tobabaraha arsenal micheel arteta ayaa sheegay in kulanka mancity uusan ahayn mid go-aamin doona hanashada koobka horyaalka bremier leag ee dalkan ingiriiska balse haatan waxa uu yidhi وحلو بهانيا إن لا دادالو أرسنال لأي الشان دي بعدو حيو كهو غامين من جسر سيتو أي أربعة سوس سو عطة أو بريئة ودي عياري دونان سيتي وحا أي لابا كلان كدن بيسا أرسنا ميكال أرتيتان وحا وفهمسان هاي إن هدي أو قول كاينو غرون كا سيتي أي اتحاد استاريوم وكوب كوب كاولي غعان كا تيسا أو أما غعما أرسنال وكجرو لو هدي كلاسي جوابتو حانو دينيا تا وضياشا waxaad barnaamijyadeena si toos ah ugala socon kartaan barteena internetka www yal media com intaas ayaan kusoo afmeeraya barnamijka caawiiyo caalamka intaanu mar kale dib u kulmi doonan waxaan idin kaga tegaa sidaasiyo nabadgelyo